shir looga hadlayay horumarinta deegaanada koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Dharkayn, Dhumay, Dabataag, Kalca iyo deegaano kale ayaa lagu qabtay degmada Dharkayn ee gobolka Sool. Shirkan oo ka mid ahaa qodobadii looga hadlayay ilaalinta nabadgelyada, kuwada noolaashaha nabadda dariska, horumarinta arrimaha bulshada, suulinta mukhaadaraadka, iyadoo markii dambe baaq loogu diray beelaha ku dagaalamaya deegaano u dhexeeya Sool iyo Mudug. Ujeedka shirkan oo maalmihii u dambeeyay socday waxaa ka hadlay cuqaal ay ka mid ahaayeen caaqil shaqale Maxamed Bidaan, jiif caaqil Xasan Maxamed Saleebaan, iyo weliba wakiil garaad Jaamac Cabdiraxmaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: innal insaana lafii khusr illa alladiina aamanuu wacamiluu ssaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bissabr. A'uudhu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى وحويد سنينا meeshan aan isugu nimi ee Dharkayn geeyo ee shirku ka socdo, in Allah subxaanahu wa tacaala inooga dhigo shirkeena shir khayr, Allah subxaanahu wa tacaala inuu inooga dhigo insha allahu tacaala kulankeenan iyo imaantikeenan aynu isu nimi, in rabbi subxaanahu wa tacaala inuu inooga dhigo kulankii aynu isugu nimi Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa, inagoo doonayna oo raadinayna in Allah subxaanahu wa tacaala raali ahaanshiisa Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyo. Rabbi waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba weydiisanaynaa inuu rabbi subxaanahu wa tacaala raali inaga noqdo, inuu inaga dhigo kuwii quluubtoodu ay mid tahay, inuu inaga dhigo kuwii Allah subxaanahu wa tacaala kelmadiisa laa ilaaha illallah muxammad rasuulullah kuwii qaata ku dhinta, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo baan rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Maadaama adduunku wax yar iska yahay, maadaama adduunka laga tegayo, maadaama meesha huran ama la tegayo ama Allah subxaanahu wa tacaala inagu xukumay nabi ilaahi maxamed loogu sheegay innaka mayitun wa innahum mayituun, adna waa dhimanaysaa ummaduna waa dhimanaysaa, inuu ilaahi subxaanahu wa tacaala inaga yeelo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu inaga yeelo kuwa dariiqa toosan khaatimada khayr qaban, rabbi subxaanahu wa tacaala ilaahi inuu waafajiyo insha allahu tacaala dhammaanteenba quluubteena. Ilaahi waxaan weydiisanaynaa inuu raxmadiisa iyo naxariistiisa shirkeena aynu joogno, oo ilaahay dartiisa aan u joogno, oo wanaaga u joogno, oo nabadda u joogno, oo rabbi subxaanahu wa tacaala ducadiisa iyo khayrkiisa aynu ku weydiisanayno, alla subxaanahu wa tacaala ku baryayno in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga yeelo kuwa ilaahay maanta inoo aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayna kuweena buka ee xanuunsan in ilaahay subxaanahu wa tacaala shafi, ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaadiyo meel alaa iyo meel xubnaha jirka ee ka mid ah xanuunsanaysa, mid halka joogaya mid manqaba, inta muslimiinta in ilaahay subxaanahu wa tacaala shifeeyo, alla subxaanahu wa tacaala wadisayna muslimiinta meel kastay joogaanba waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dhibta iyo muxuu ahaa mushkiladda haysata ama wax xag gaar ah ka haysato ama mid muslim munaafiq ah ka haysate, in ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaheena qudus ee la haysto, in ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibtaas ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahu ka qaado. waxaanu leenahay maanan aydsanin waxyaalaha qudus ka socda, waxaanu leenahay laa ilaaha illallah muxammad rasuulullah baan leenahay insha allahu tacaala. waan badiyey, wallaahu aclam wa axkam, wabillaahi towfiiq. Marka labaadna waxaanu u sheegaynaa inuu ku salaysan yahay oo aanu u qabsannay inaanu ilaahay ugu mahadnaqno. waxaa la yidhaahay marka uu dhibaatada kaa qaado oo colaadda kaa qaado oo abaarta kaa qaado waa loo shukriya, markaad u shukridid buu kuu sii badinayaa. waxaanu soo marray wax adag, colaad baanu soo marray, abaarna waa soo marray, ilaahay baa naga dulqaaday. waxaanu markaa u shiray wixii ilaahay inaga dulqaaday inaynu kana allabarino, kana qoomamayno sidii aynu waxaa uga maqnaan lahayn berigaan lahayn aynu shirka u qabsannay, nabadgelyadaasaan u qabsannay, caalamka iyo beelaha walaalaha iyo nala dhashay waxaanu ku soo dhoweynaynaa nabadgelyo, deris wanaag iyo wada dhalasho. waxa weeyaan hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayba waxa weeyaan cid kasta waxaanu haynaa nabadgelyo, haddaanu nahay beesha qayaadeed. waxa weeyaan inta aanu shirka u qabsannay marka hore waa sidaa, haddii allaba kuurayo waxyaalaha dhacaya hadday dagaal tahay waa ka xunnahay, waayo waxaanu garanaynaa faa'iida darada uu leeyahay. waxaanu leenahay waanu islaamka ku soo wada dhowaynaynaa, oo khaasaan aanu ku soo dhowaynaa qolada walaalaha iyo ah iyaguna walaalaha ah ee sida reer Qorilay iyo reer Magacley,
waxaan ugu soo dhaweynaynaa walaalayaal oo colaadda wiil baa ku dhintay oo wiil kuma dhasho. waxaan ugu baaqaynaa arrintaa waa ka xunahay, dhiigga daadanayana waa ka xunahay. wixii dhintay Ilaahay samiriyeemaan ha inaga siiyo, waa inaga wada dhinteen. wixii dhaawacmayna waa inaga wada dhaawac, Ilaahay ha u booga dhayo. waxaan u leenahay walaalayaalow, aakhirka horta waa la heshiinayaa, wax ka soo isqabta waa heshiinayaan. waxaase fiican inta dadku dhaqan yahay ee badan yahay in la heshiiyo. waxaan u leenahay walaalayaalow, ku soo dhowaada heshiiska, haddii allaba kuu rooye waa ka xunahay, islaamkuna waa ka xun yahay, idinka badankiinuna waad ka xuntihiin. waxaan idin leenahay taana waxaanu idinku soo dhowaynaynaa nabadgelyada, in xabadda la joojiyo, nabadgelyo iyo miis wadahadal loo soo fadhiisto. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. haddana waxaan ku soo dhowaynaynaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaanka bacdi halkan shirweynaha kan waxaanu qabsannay markaanu nahay beesha qayaadeed. aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa iidla golcad ama jaamac maxamed cismaan. waxaanu qabsannay shirkan 15-kii bishii 20-aad 2017-ka, shirkaasoo ah halabari, nabadgelyo iyo wadatashi. saddexdaa qodob buu ka koobnaa. marka hore qodobadiisa koowaad, furuucdiisuna waxay tahay oo noqonaysaa baaq nabadgelyo muslimka ehelada iyo derisyada. waxaanu ugu baaqaynaa haddaanu nahay beesha tan cabdi garaad, nabadgelyo ku wada noolaansho ayaanu ugu baaqaynaa. wax kasta oo keeni kara dhib ama nabadgelyo xumana waa uga digaynaa meel kasta ha joogaan. sidaa shaqo la sheegay, waxaanu ugu baaqaynaa qolyaha deriska iyaga bariga, koonfurta bariga, inay joojiyaan dhibaatada iyo shaqaaqada ka soconaysa. annagoo 100% ka xun waxaa dhacaya, maxaa yeelay noloshu waa nabad, noloshu waa nabad. wixii Ilaahay inaga saaray ama idinka saaray aad ogeydeen inaad dib ugu noqotaan may ahayn, may ahayn. runtii inaad dib ugu noqotaan may ahayn. waxaa la yidhi odayba waxaa ka dilay sacdhur, waa ka dilay, markaasuu dabin u dhigay, markaasuu galay, markaasuu yidhi runtii raqdaba inaad timaado may ahayn, runtii may ahayn, raqdaba inaad timaado may ahayn, runtii inaad ku noqotaan arrintaa iyadaa. waana ka xunna, waana uga baaqaynaa, waxaanu ugu baaqaynaa baaq nabadgelyo inay ku celiyaan arrintaa oo dib ugu soo celiyaan. intaa ka bacdi waxaa kale oo aanu dadka deegaanada tan degan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan waxyaabaha xunxun ee mukhaadaraadka iyo wixii la mida, maxaa yeelay mukhaadaraadku dhibkiisu leeyahay culimmada deegaanada. waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa kuwa xumaan reebista iyo wanaag farista inay ka qayb qaataan arrimaha mukhaadaraadka. dadka deegaanadaana waxaanu ugu baaqaynaa inay waxaa iska joojiyaan oo horumarka nabadgelyada, caafimaadka iyo waxyaabaha noloshu ku jirto inay galaan ayaanu ugu baaqaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. nebigay maxamed ahaan aan ku salino. intaa ka bacdi shirweynaha meesha isugu yimid isimo, cuqaal, siyaasiin, waxgarad, dhallinyaro, baada saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. intaa ka bacdi ujeeddadii aanu shirka u qabsannay odayaashii horaa ka hadlay intoodii unbaan ku bogaadinayaa naaxinayaa, shirkaa waxaanu u qabsannay shir nabadgelyo, inaanu annana ummadda nabadgelino, saanu uga nabadgeli lahayn aanu baaq ka soo saaro. waxaanu u qabsannay danaha qabiilka inuu kaga tashado xagga horumarinta arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, diiniga, inaanu tayeyno yaanu u qabsanay. go-aanna waa ka qaadanay, waana ku heshiinay. taa markaan ka gudbo, waxaanu baaq u diraynaa meelaha ay ka socoto shaqaaqooyinku ee hadda ay noogu dhowdahay wixii saaxdheer ka baaleeya ee bariga ka ah. halkaa waxaan u leenahay joojiya colaadda,
dad walaalaad tihiin akhra la'aan iyo adduun la'aan iyo wiil la'aan waxaan ahayn ka dhaxlimaysaan colaadda waxaan loo baahanyahay wixii ku soo maray inaad darsin ka qaadato waxaan u maraynayaa boqolaal baad maraysaan boqolaal waxaad kala faa'ideen iyo dalaad kala qabsateen midna ma jiro waxaan u leenahay colaadda joojiya baaq baanu idiin diraynaa waxaanu idinku diraynaa inaad colaadda joojisaan inaad xal ku soo dabaashaan nabadgelyo inaad ku soo dabaashaan xal wada hadal inaad ku soo dabaashaan xisaabta taasaa lagu gaari karaa guul intaa markaan ka gudbo ehelka hareeraha ka ah hadday dowlad yihiin iyo hadday yihiin isimo iyo hadday yihiin culimo iyo hadday yihiin cuqaal waxaanu leenahay hawsha ishaha ka eeganin ee kaalada oo dhexgala waa dad ehela oo isku dhimanaya horeyna waa u dhexgeli jirteen haddana dee geel diddii lagagama hadhaa la yidhi inkastoo dhowr jeer dhex gasheen oo dee wixii ilaahay damcaad waa soo noqnoqonayaan idinkana waxaanu idinku baaqaynaa inaad dhexgal ku timaadaan kala dejin ku timaadaan ciidamo kala rar ku timaadaan xisaabtamiin ku timaadaan idinkana intaasaanu idinku baaqaynaa waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa derisyada ama xagga ha naga xigeen ama hanaga naga xigeen iyo maamulada intaba waxaanu go'aansanay inaanu nabad kula noolaano iyagana intaasoo kale aanu ka doonaynaa xagga muqaadiraadka annagu waxaanu go'aansanay inaanu wax ka qabanno culimada u diro maamulada nala jooga u diro odayaasha u diro inaanu wax ka qabanno si ay iyagaana keena dhibaatooyinka iyagaa keena meeshii na maqlaysa iyo wixii nala derisana waxaan u leenahay tallaabadaasoo kale qaada iyagaa keenaya haddaan laga hortegin dhibaatooyinka waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa ilaahay waxaanu ka baraynaa kuwaana inuu alla kala qaboojiyo walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين مركو اوغو هريسه ولاليال الهي با مهاد اسكلا سبحانه وتعالى الهي وحو كو مهاد سن يحي تبارك وتعالى نعم كفرها بدن او من موقتا يا من قرصون انتبا والهي انو كو غلدي سبحانه وتعالى الهي نسيي او انو كو ديقي ilaaha saa mahadle subxaanahu wa tacaala allaha shirkan quruxda badan inoo waafajiyey oo isugu keenkeenay ilaaha saa mahadle iskale subxaanahu wa tacaala marka labaad waxaan salaamayaa oo u mahad celinayaa cuqaasha iyo gurtida muddada dheer waqtiga siisay inay soo ururiso wanaagna ku dabaasho masiirkeeda iyo danaheeda beesha khayr cabdi waa u mahad celinaynaa waana ku mahadsan yihiin yacni inay ku soo soo gabagabeeyaan maanta shirkii inoo soo gabagabeeyeen muwaafaqo iyo wanaag iyo midnimona inay ku soo gabagabeeyeen ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala marka hore iyagana waa ugu mahad celinayna waa u mahad celinaynaa gurtida kale ee labeenta ah ee siyaasiyiinta leh ee waxa nin garbood kale dhallinyarada leh culimaawdiin kale ee shirkan fadhideen iyagana waa u mahad celinayna intaa ka bacdi walaalayaal sida cuqaashu ay sheegeen shirkan beeshu isugu timi maahan shir macsiya waa shir khayra weeye waa shir nabadgelya waa shir ay kaga tashanaysay inay adkayso nabadgelyada waayo sidaynu la socono walaalayaal beeshan iyo beesha kale ee walaalaheeda waxay soo jiireen waqti adag waqtigiina ilaahay wuxuu ugu bedelay nabadgelyo iyo barwaaqo inay shukri naqaan ay haystaan ay dabar ku xidhaan waa lagama maarmaan wey ilaahay siduu dad islaamaynuna kitaabka qur-aanka ah wax ka weyn ma jiraan ilaahay markuu kaga hadlayo nabadgelyada qiimaha ay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arko bil u dhalato halkaa bisha uu ka arko rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam allaahuma inaa nas'aluka bilamni waalimaan waalsalaamati waalislaam wuxuu hormarin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha marka uu arko waa qiimaha iyo waxaa weynaanta iyo ahmiyadda nabadgelyadu ay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaahay weydiisan jiray waxaa weeye waa nabadgelyo ilaahay waxaan ku weydiisanay bishaas inay nabadgelyo noogu dhalato
oo nabadgelyo noogu dhamaato. Waxaanu ku weydiisanaynaa nabadgelyaya Islaam. Iimaankii waxaa laga hormariyay nabadgelyo. Islaamnimadiina waxaa laga hormariyay nabadgelyo. Waa qiimaha ay leedahay marka. Waxaan marka u dardaarmayaa beelweynta halgan maanta isugu timi ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala shirkeedii shir guul uu ka dhigay, ee shir muwaafaqa uu ka dhigay in waxa weeye nabadgelyada aad isugu timaadeen aad adkaysataan. Dhalinyaradu inay adkayso, oday awalba waxma xumaynaynin. Yacni ninka ku baaba'ay odaygu ahaa, caaqilku ahaa, waxaan ku adkaynayaa cuqaa ee dhalinyarada iyo gorbayaa iyo beelweynta dhammaanteed inaynu nabadda ku dadaalo. Khasaarihii colaad waa garananaa, wixiina kaga dhintay waa garananaa, waxa weeye qixii waa garananaa inaynu ku adkaysanno oo dabarno oo Ilaahayna weydiisano subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka codsananaa derisyada walaalaha ah, maamullada, cid walba waxa weeye Islaam ah oo deris, waxaan ka codsananaa iyaguna nabadda inay adkeeyaan oo barbarkooda ay ka adkeeyaan oo ay maanta noqoto barbarkii barbarka ka baxda waa bakayla qaleen ay maanta noqoto, taana waa ka codsananaa. Waxaan kale oo sida cuqaasha iyo odayaashu ay u hadleen aan baaq weyn u dirannaa oo gaadhsiinana beelaha walaalaha ah ee deriska ah ee shaydaanku iyo naftu ay ka qaalim noqotay oo waxa weeye dhiigga Islaamka daadanaya waa ka naxana waa ka murugaysana. Waxaan leenahay walaalayaalow, waa ognahay colaad wixiina ka qabsaday, waa ognahay colaad wixii ku dhintay. Guryaheennii waxa isugu soo hadheen wada agoon. Maalin kasta nin baynu caruur baynu abba tirana aynu ka waantoon, weligeen haddaynu wadno waxa weeye wax natiijo aynu ka guri iyo yaani goblan baynu ku dambeyna, guri madow iyo goblan baynu ku dambeyna. Waxaan u baahanahay marka colaadda in la joojiyo oo dadka khayrka ku baaqaya la maqlo oo dadka khayrka idinku imanaya aad u dhagan ugulaataan oo idinku dhexdiina waxa weeye aad ka waantoogdaan wixii idin soo maray. Waa salaamaya dhammaan shirka ee baada saxaafada iyo dhammaan cid kasta oo waxa weeye meesha fadhida. Waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyo, idiin rajaynayaa, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, idiin rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu dambigeena Ilaahay inuu dhaafo, kii waalidkeena inuu dhaafo, kii muslimiinta inuu dhaafo. Dad badan baa xanuunsanaya oo xanuun ka cabanaya oo xanuunadoodu kala duwan yihiin ama dabad ha jireen ama gudaha ha jireen. Ilaahay caafiyo, Ilaahay isaga qaadir, Allah caafiyo. Xanuunka Allah ka dulqaado, caafimaad taama Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama Allah siiyo. Dad baa awlaad ka cabanaya oo caruur la'aan haysata oo Ilaahay caruur weydiisanaya, Ilaahay caruur ha siiyo. Kuwa wan wanaagsan Allah siiyo, kuwa wan wanaagsan Allah siiyo, kuwa wiil iyo gabdha kusugu jiraan Allah siiyo. Dad baa waxay ka cabanayaan caruurtii inay ka xumaatay, Allah u hadeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah wagayo, iimaankeena Allah siyaadiyo, deegaanka Allah inoo barakeeyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, dhibka Allah ina ka hayo. Barwaaqada aynu haysano Allah inoo siyaadi, barwaaqada aynu haysano Allah inoo siyaadi, caafimaadka Allah inoo siyaadi, waafaqada galabta halka idinka dhalatay Allah idin siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah idin siyaadi. Dariskeena walaalaheena Ilaahay khayrkooda Allah ina siiyo, khayrkooda Allah ina siiyo. Sharkeena Allah ka hayo, sharkoodana Allah ina ka hayo. Khayrkeena Allah isku daro, khayrkeena Allah isku daro. Waafaqada Allah ina siiyo, beerkeena burcada Allah isu mariyo. Dhibka halkaa taagana biyo Allah ku shubo, biyo Allah ku shubo, biya Allah ha ku shubo. Hada wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.